kulankani waa kulankii afraad ee isugu yimaadaan saxafiyiinta Soomaaliland oo isoo qaban qaabiso ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja ayaa waxaa ka soo qayb galay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliland xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka wadan iyo sidoo kale xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka wici ayaa waxay dhaliilo u jeediyeen xukuumadda Soomaaliland iyagoo ka hadlayna waxay yiraahdeen wasiirka waxaan leeyahay waxaan dhageysanay wasiirko maalin hadlayo dhaaranayo oo leh wallaahu billaahi kan xidhaynaan la soo dayne wasiir dal sharci la baynu joognaa wasiir waxba ma xidho sharci baa waxdha marka maanta isagoo saxaafaddii hor jooga waxaan ka codsan lahaa inuu apology ka bixiyo inuu si publiga idinku dhaartay oo uu yidhi kan xidho cid soo dayn kartaa ma jirto xataa sharci baa soo daynaya ma odhan arrinta aan ku soo gabagabaynayaa waxa weeye saxaafadda midh baan odhanayaayo ciyaalnimadii baa marka ciyaalka la yahay ciyaalnimadii ayaa marka cayuunka iyo waxaa la galo qolo hadday sarkaan in laga yaro taag baday ayaa kafariidka ahee ku dhex jira wuxuu odhan jiray ha u yaacina marka harto xukuumadda ha u yaacina saxaafadda jumhuuriyadda Soomaaliland waa tiir aasaasiya waa tiirka afraad ee qarankani leeyahay ilaalintiisa iyo hirgelinteeda iyo sida loo dhowrayo iyo sida iyagu u ilaalinayaan anshaxana waxa sheegay dastuurka iyo xeer number 27/2004 haddii ka aynu ku dhaqanana waxaan aaminsanahay waxa la wax inaga khaldamayaa inaanay jirin oo saxufiga khaldama ama anshaxa ka baxa haddii loo raacayo xeerka waxba inaga khaldami maayaan xeerkii amendment baa lagu sameynayaa wuu socdaa stakeholderska mucaaradku waa kamid waxaanu sheegaynaa inaanu kamid noqono dadka xeerka saxaafadda jamhuuriyadda Soomaaliland sameynaya qolada ereygii la yidhaahdo sacabka yar dubaysa caati fadhiisana waa qolada geesta in hadalka la balbalaadiyo la isku dayo waxaan jirin in la sheega waxay ka mid noqonaysaa gafafka la gelay cidii wax laga sheegayna way ashtakoon doontaa halka ilaahay bay u mari doontaa haddii la yidhaahdo qofku inuu wax sheega waa dhowr waynu wada dadaalaynaa diyaar baanu nahay haddii aad warbaahintii tihiin inaanu muxuu ahaa aynu wada shaqayno muxuu ahaa waxbarashada isdhaafsano iyaga ay inaga da'weyn wixii tamartooda inoo qaadi karana wax inoo bari karana inay nasiyaan noqon maayaa kuwaasi kuwa wasaaradda warfaafinto keliya warbaahintoo dhan bay noqonaysaa waad